aniga imaanka 20 degmo ahay ugaaskan waa ugaaska 20 degmo marka degmooyinka nooma kala socno xuduna ahaan aan shigaan ka soo jeedo waana maasanta imaamkuna deegan doorashadiisu waxay noqon doontaa gubadley insha Allah biin la qofii codada la aaday codagaana waxay noqon doontaa Dar es Salaam waa maasantahay in Soomaali ka walaal ugu mahadcelina markas ula shaqeeyso bulshada aad ugu mahadcelina garabkayga waxa taagan Xilwan Yuusuf Geelo ugaas oo yaqaan ugaas dhigay waa saaxiibkay in dadaal dheer mudan in golaha shacab ka wada tirsaneen ugaaskii aniga iyo rag kale oo badan iyo dumar leh waxaan dadaal u galnay in degmo laga dhigo deegaanka Garis Baaley deegaamada Garis Baaley Dar es Salaam iyo Gubadle alle mahadiis oo ku guuleysanay dadaal dheer kadib aadan u faraxsananahay asagoo caawa haddii Ilaahay raadi subhanahu wa ta'ala waxaan rajaynaynaa in xaflado gooni gooni dhigtaan saddex degmo cusub insha Allah waana bogaadinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inta ka shaqeysay inay saddexdaas degmo ay degmo noqdaan madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh iyo raiisul Xamse Cali Bare iyo golaha wasiirada dhammaan guddoomiyaha duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo maamulka gobolka Banaadir dhammaan waa u mahadcelinaynaa waxaan leenahay hambalyo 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 ugaaskan ku wareejiyo maasintii ka bixin xilibaane garas gubadley hawki degmooyin gobolka Banaadir ee ku guuleystay adigana aad ugu dhex muuqatay degmadaas inay noqoto si degmo ku noqoto deegaankaasi caawna dadka jeedisay farxad ayay tahay in ay degmo noqoto dadka degan waxaad fariin u diraysaa dadka degan waxaan fariin u diraya maasan tahay in ay degmada maadaama la aqoonsaday ee kaabihi dhaqaale wixii dhinnaay ay dhammaystiraan in guryo la dhisto deegaanka la horumariyo goobo ganacsi laga furo hoteello iyo meel dadku isugu yimaadaan degmada Gubadle degmooyin kale waxay nasiib u leedahay xeebta dheer ee Soomaaliyeed ayay ku teesan tahay degmada meesha laga bilaabo meesha ay ugu dambeyso oo wada xeeb marka waxaan leeyahay duu Ilaahay raado waa kooda faa'iideysan doonaa degmooyin kale waa degmooyinkayga aniga imaanka 20 degmo ahay ugaaskan waa ugaaska 20 degmo marka degmooyinka nooma kala socno xuduna ahaan aan shigaan ka soo jeedo waana maasan tahay waa lagu tirnaay markii koobka ay qaadaysay degmada Gubadle dareen caawa sidee u arkaa in dareenkayga aad buu caawa u sareeyaa aadaan ugu faraxsanahay hool waxa ugu wanaagsan waxaad bilowday oo dhammaadada aragtid marka caawa waa arkaa aadan u faraxsanahay waa mahadsan tahay ugaaskaana seena kalmadiisa runtii dareenkayga lama soo koobi karo runtii waa dareen farxadeed in caawa aan ku guuleysanay 17 degmo gobolka Banaadir inay ku soo biiraan 3 degmo cusub runtii imaamka iyo anigu waxaan nahay degmooyinka hore u jiray kuwa hadda la magacaabo annaga odayaal u ah laakiin qaasatan markii la sii runtii hoos loo sii dego imaamkuna deegaan doorashadiisu waxay noqon doontaa Gubadley insha Allah biin la qofii codada la aaday codagaana waxay noqon doontaa Dar es Salaam deegaanada kale iyo waqti badanna waan gelinay insha Allah marka degmooyinka goonaha noo ogaadeen haddaan hoos u dego runtii degmada Dar es Salaam dadka reer Dar es Salaam waxaan leeyahay u diyaar garooba qaybaha in ka dhiman inaad muxuu ahaa degmooyinka la tartantaan tartankii maalin dhaweed muxuu ahaa aqoonis wadaarisigiina koobka waad qaadeen oad ku guuleysateen waxa in ka dharmadaankii inta dhimanna waxaan leeyahay garbaha isqabsada dad aqoonlaha degan dad ilbaxaa degan marka maasha allah intaada ka bixin dadka Dar es Salaam dali dibadda jooga mas-uuliyintaad ugu dambeysa maadaama Dar es Salaam ay gaartay horumar hore iyadoo horumar u laheyd oo iskoolaad ku yaalaan waxbarasho dalxiis inta badan degmooyin gobolka Banaadir ee meesha dalxiisa maalmaha ciidda maalmaha qaar reer Dar es Salaam waxaan leeyahay dal iyo dibad meelaad joogtaanba runtii kaalimaha horaad uga jirtaan bilicda iyo quruxda iyo muxuu ahaa dalxiiska inta maanta in ka dhimanad waxay ahayd muxuu ahaa inaad degmad buuxda noqotaan degmadiina waad hesheen marka haddaad dibad joogtaan iyo haddaad gudaha joogtaanba runtii caawa farxaday inoo tahay waana ku wada faraxsannay insha allah waana guul madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leeyahay madaxweyne aadaad u mahadsan tahay inaad soo gaarsiido Dar es Salaam iyo laba deegaan kale maanta inay degmooyinka lamid noon waan mahadsantihi hal su-aal rabaa inaan ku weydiiyo shirki magaalada muqdisho ugu soo gudubay sidee aragtaa doorashada qofkii cod oo madaxweynaha uu sheegay sidee aragtaa fikirkaaga su-aasha ugu dambeysa runtii shirkii lasoo gabagabeeyey wuxuu ahaa shir
lagu turhaan bixinayay iyadoo laga hadlayo ee dastuurka qaybaha ka dhimaana in la dhameystiro afartii qutub ee la gaaranay maamuladii muhiim ah ay si fiican isula isula ayday waxaan is leeyahay runtii dadka Soomaali dastuurka waligaa waxaan ugu qoraa inaan qof codadno daruufaha jiray jiray ma way hadda korri hadana waxaan rajaynayaa ilaa idinka daruufaha laga baxo qof cod la aado runtii madaxweynaha uu ku dhirigelinayo madaxweynaha hor u soco runtii waxa muuqata guulo insha Allah waa la guuleysanaa وافي وابليكيشن عصري وصفة دوغا مامورن كرتو اديق دي ماليديد سيدا سهل سهل اي في سي بلاس جيب حوالة دتاج بانقيقا اي اديق اسجارسين توكو سهل ايا انا الصومالي قيمة جبنكو سوع كرتو وافي وحادكو استعمالي كرتا قده هدالكا يدافها دوني دا كالسو ديق بلاي ستور اما بي ستور وافي اسكو حراها غرب جوكتا اي غران جوكتا انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سوياهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة